calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada arbaca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah qarax lala eegtay shaqaalihii dhisayay wadada u dhaxeysa afgooye iyo muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dowladda federaalka soomaaliya oo gabi ahaanba eedaysay guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee kenya iyo soomaaliya isla markaasina eedeen culus u jeedisay jabuuti gaari ay la socdeen shaqaale soomaali ahay ee la shaqeeya injineerada turkiga ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye ayaa goor dhaweed oo maanta ah lagu qarxiyay degmada hodan ee gobolka banaadir inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ahi oo wadada marayay ayaa ku geeriyooday qaraxaasi sidoo kale qof kale ayaa ku dhaawacmay waxaana ka badbaaday shaqaalihii lala beegsaday ee la socda gaariga qaraxa uu haleelay qaraxa oo noociisa lagu sheegay miino la dhigay wadada dhinaceeda oo soo booda ahi ayaa shaqaalaha soomaalida ah ee wax ka dhisa laamiga xiriiriya muqdisho afgooye ku haleelay aagga beerta qaadka waxaa halkaasi ku burburay gaarigii ay wateen oo ah nooca loo yaqaano qooqanta goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay khasaaraha soo gaaray xubnihii la socday gaariga oo sida la aaminsan yahay uu bartilmaameedku ahaa sidoo kale dadka warramay waxay xaqiijiyeen in laba qof oo wadada maraysay uu haleelay qaraxaasi kuwaasi oo mid goobta ku geeriyooday midna uu ku dhaawacmay al-shabaab ayaa inta badan beegsata shaqaalaha injineerida turkiga ahi ee dhisaya wadada laamiga ahi ee xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo afgooye waxaana haatan meel gabagaba ahi maraya dhismaha laamiga ahi oo ku sii dhow afgooye si kastaba ha ahaatee injineeradani ayaa qaraxa ka badbaaday dhowr mar ayaa injineero turki ahi halkaasi qarax lala eegtay islamarkaasina qaarkood ku geeriyoodeen qaarkoodna ay ku dhaawacmeen dhinaca kale xog xasaasiya dowladda soomaaliya oo ku gacan seertay warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee igad islamarkaasina si xun u soo canaan natay xubnihii halkaasi baaritaanka waday jabuutina ku eedeysay inay la safatay kenya dowladda federaalka soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay warbixin uu soo saaray guddigii xaqiiqa raadinta igad ee dhowaan loo saaray dacwaddii soomaaliya iyo kenya islamarkaasina soomaaliya ay gudbisay wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ku eedeeyay guddigaasi inuusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha labada dal islamarkaasina uu qaatay warbixin hal dhinac oo kenya ahi guddiga igad ee loo xil saaray xaqiiqa raadinta dacwaddii soomaaliya ka gudbisay kenya wuxuu soo saaray warbixin lala yaabo oo u janjeerta hal dhinac ayuu yidhi wasiirka warfaafinta soomaaliya guddiga ayaa sheegay in xuduudda labada dal aysan ku soo arkin wax caddaynaya sheegashada soomaaliya ee ah in kenya ay abaabulayso jabhad weeraro ka fulisa gudaha soomaaliya iyagoo sheegay inay xaqiijiyeen in cabdirashiid iyo ciidankiisa ay ka tirsan yihiin ciidamada jubbaland si kastaba ha ahaatee wasiir dube ayaa sheegay dadkii halkaasi loo magacaabay oo u badnaa reer jabuuti inay ka axeedeen walaalahood soomaaliya islamarkaasina arrintani xaqiiqda ay ka fog tahay si kastaba ha ahaatee wasiirka oo u hadlaya dowladda soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacay guddiga warkii ka soo baxay dhinaca kale ciidankii lagu qabtay beled xaawo oo meel kale loo wareejiyey iyo wararkii u dambeeyey dowladda soomaaliya ayaa la sheegay in ay xalay xilli dambe degmada doolow ee gobolka gedo geysay ciidamadii maamulka jubbaland ee dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada beled xaawo kaas oo u dhexeeyay ciidamada jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka dad ku sugan degmada doolow ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka waaweyn ee soomaalida u taqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada islamarkaasina lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala deegaan u dhow doolow oo lagu magacaabo buundo garas wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamadaasi ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya kuwaas oo dhowaan tegaya gobolka gedo dowladda soomaaliya weli ma shaacin sida laga yeelayo ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay hase yeeshee wararka la helayo ayaa sheegaya inay suuragal tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada muqdisho degmada beled xaawo oo ciidanka lagu qabtay maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo halkaasi ku dhex maray ciidamada la sheegay inay ka amar qaadanayeen wasiir amniga jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya ee la geeyay gobolka gedo in ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi halka ugu yaraan 40 kalena ay ku dhaawacmeen waxaana dhaawacyada qaar la gaarsiiyey magaalada muqdisho dadkii lagu dilay dagaalkaasi oo dhacay isniintii waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jubbaland iyo 14 qofood oo isku qoys ahaa xaaladda magaalada beled xaawo ayaa hadda degan waxaana ku sugan ciidamada dowladda soomaaliya si kastaba ha ahaatee ciidamadii halkaas lagu qabtay ayay gebi ahaanba dowladda federaalka soomaaliya u soo daabushay magaalada doolow fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية فذي حد علس دوكومنتري عصب أول هلي فهد ياسين أولا شي سلغة ديغي أغاسما هيد بطرولك فيدرالك صومالي إسلام مركاسين وحاو دونيا هنتيد أمد صومالي شدالك كدرولك كجرا إنو كدع أولا شيس وحا صوب حي غلاف حوغن أو كد احتاجن وزارة بطرولك حكومة دور ريز الوزارة كيهي محمد حسين روبلي كد مركي وطلاب ياب لقاضي وزيرك وزارة عبد الرشيد أحمد محمد وقراب إيين فهد ياسين خلاف كان أي صوب باللوذي كدي مركي وزير عبد الرشيد أحمد محمد أو هالمر وزارة دك إيريي لح مسؤول أو وزارة دك ترسن أيضا وقار كمد أهي لغو إيريي ورقة صوب حضي ريز الوزارة روبلة إلا وريد اللو كل سون يهي أيا على انسيد ميديا وشيغي إن أمرك حلق قادس تقول لها أقاسمها نسا فهد ياسين فهد أيا روبلة أمركو سيي إن أو سيدك دك أي حلق أغو قادو مسؤولين تم قعيود دو صعود وجيد كأغو وينا أي تهي إن هيد دك عانت اللو قليو فهد ياسين ولا شيس حليم السعديو سليبان حاج داهر أو أحويني إلما أدير لأه فهد ياسين حاج داهر برس استعماش مقع أي كسو قشي دل كاسي مريكان كعاش عثمان أحمد على انسيد ميديا يا وحا أصورة قشي إني هشو مقع يدا مسؤولين تا وزير كا كإريي وزارة دا وحينا كليهين كو حقهيه جوكتا دا وزارة دا بدرول كا جمال قاسم مرسل لابو أقاسمها قودة وزارة دا بدرول كا كرر شكري دومي سدح مدح النظام تا وزارة دا دكتر عبدالله حيدر أفر مدح فرصة مدى وزارة عبد القادر أبيكر شن مدح واحدة شرعية دا وزارة دا أبو كات داهر لح أقاسما هيد بدرول كإبراهيم علي حسين أقاسما هيد أيا إساقا سيقار أهي وحو حلك أقوايا يقو آنك صوبحي ريز الوزارة الرابلة وحانا لقو بدلي عاش عثمان أحمد وإلما أدير لأهتليها النسا فهد ياسين حاج الداهر أقاسما هيكو مقعابا إقريتو مدحوين الشرعي أهان ريز الوزارة الرابلة كما قادي كرو حلك مسؤول لقو مقعابا إقريتو مدحوين وزير كأيو مسؤولين تلقى إريي وزارة دا أيا وحي حق تشيقيسا إن آيسكو قبتين عدة soo galeysa heshiisyada bixinta ruqsadaha baarista sahminta iyo soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya mas'uuliyiinta xilka laga qaaday ayaa waxay ku doodayaan in hay'adda badroolka ay u madax banaanayd qabashada shaqadan balse wasiirka uu faragelin ku hayay sanadihii dambe taasoo keentay inuu ugu dambeyn qaado tallaabadani oo lagu tilmaamay mid aan sharciga waafaqsaneyn waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkani taagan waxaana dhawaan la filayaa inuu kulan dhexmaro guddiga خيرات كقولها الشعب كبارلمان كصومالية يوزير عبد الرشيد وحانا لغا وضحد لدونا السبب تكينتي خلاف كاني إيا سيدا لوغو قد بكرو سيكستبها آهاتي فهد ياسين أو سيوين ادنين يئن ولا شيسا بوس كاسي كوف ديسة أيا مركي لصحميو شدال كدالك إسلام ركاسين كيلي جدي نقطة مدى وحكستمامو لدونتو سيكستبها آهاتي فهد ياسين أيا قبدنا المأذير تيسا قعنت انجليي هنتيدي قرنكا إلغا سوساري لها دولك صوماليا لنا عكلا كينيا او والرسميا كسو سارتي دقال كي بلد حاوة مركلانا كسو هذا شي دولد كينيا ايا ستو ساهي او جوابتي ايدين تي كاكا تيميد صوماليا اللي حريرتا ان اي قيب كنقطي دقال كي بلد حاوة كدعي وحينا شاكتي انو دقال كاسي هاي ميد دحمري صوماليا او كليا وزير كارمها قده هدل كاسي كينيا فريد ماتيناكي ايا شيغي ان دقال كدعي او دحمري لبدا عيدان او صوماليا اسلامر كاسينا ايسان وحشاقو اهي كلهين دولد كينيا كينيا wax lug ah kuma lahan dagaalka mana jirin cid ka tirsaneed ciidamada oo dagaalkaasi ka qayb ahaa kana talaabay xadka Soomaaliya ma garan karno waxay arintaasi ula jeedaan dagaalka waa mid Soomaaliya u dhaxeeya ayuu yiri wasiirka jawaabta ka timid Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli dawladda Soomaaliya ay si cad uga eedeysay diggeeda Kenya inay soo hubaysay waxa ay ugu sheegtay milishiyaad oo soo weeraray magaalada Beledhaawo jawaabta ay bixisay Kenya ayaa ah mid toos ah oo ka duwan tii darrad oo ay ku gaabsatay kaliya inay walaac ka muujisay xaaladda ka jirta magaalada Beledhaawo oo dhaca xadka labada dal dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaalka dhacay gobolka Bay ciidamada xoogga dalka oo kaashan ayaa kuwa Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday deegaanka Saydheelo oo ka tirsan gobolka Bay halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab taliya qaybta booliska gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaashan leh sare amiin maxamed daruur ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay halkaas ugu geysteen Al-Shabaab ayna deegaanka iminka ay gacanta ku hayaan howlgalkani waxaa qaaday ciidamadeena waxaana uu ka dhacay deegaanka Saydheelo waxaa halkaasi lagu dilay 7 ka tirsan Al-Shabaab deegaanka hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dawladda shacabkuna waa laga dul qaaday dhibaatadii ayuu yiri Amiin على انسيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرار قرصون ورر دق دق فضلاً نلا تشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عدنوغو عصوبتاي مع السنين